waxaan shacabka soomaaliyeed iyo dadka deegan deegaankan waxaan ugu baaqaynaa inay alaabtooda si tartiiba u fuqsadaan. Wadadan dheer oo ah mid isku xirta deegaanka Daarusalaam iyo miisaanka dhuxusha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, mas-uuliyiinta deegaanka Daarusalaam ayaa horkacayay howlgalkan lagu burburinayay goobaha sida sharci darrada ah looga dhisay agagaarka wadada dheer ee miisaanka dhuxusha iyo deegaanka Daarusalaam. Amarkan lagu fulinayo howlgalkan ayaa horey waxaa u bixiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Ujeedka howlgalkan ayay mas-uuliyiinta ku tilmaameen inay tahay mid lagu ballaarinayo wadadan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb qaadatay howlgalka ayaa sheegay in howlgalkan uu sii socdoono. Inka waxaa ka jirta saxmooyin badanaa ka jiro, dhibaatadana waxaa keenta dadka wadooyinka hareeraha ka dhisanaya. Marka howshan burburinta waxay ku socotaa wadooyinka dadka soo galay hareeraha ka dhis, cid alaale ciddii waddo soo gasho, waxaan u sheegaynaa in tilaabta ay soo gashay ee si qaldan ku dhisatay in laga dumi doono. Amarkaasna waxaa baxshay guddoomiyaha gobolka, annaguna amarkii guddoomiyaha gobolkana siiyaan fulinaynaa. ilaahay fadligiis, ilaahay maanta noo suurogeliyay alxamdulilah, shukra rabbilcaalamiin. Maantay noo suuro gashay inaan bilaawno howshii wadda furisteed, waana wadaynaa kana caaji samayno. intii taake ka mida ee lagu jiro ee wadada taake ka mida lagu jiro waan wadaynaa, waana sii wadi doonaa. Maxaa la dhahaa, annagoo fulinayna amarka duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, dadka waxaan muddo shan biri aan siinay inay ku dunsadaan, digniino badan la siinayay, maalin kasta lagu soo noqonayay, dadkii ka dhagaadeegay. Waa maanta waxaan fulin maxaa la dhahaa, waxaana dadka kaleeto aan loo tegin ka codsanaynaa inay waxooda sii fuqsadaan. haddaanan maamulka Daarusalaam, waxaan adkaynaynaa amarka duqa magaalada oo ahaa in wadooyinka la furo. dadka dhimanna waxaa ugu baaqaynaa inay si degdega amarkooda ay ku fuliyaan, oona la buufiyey dadka la buufiyo digniinta laloo diray, oo dhinaca warqad ahaan iyo mid qoraal ahaan oo intaas oo maalmood aan ku noqonaynay. waxaan shacabka soomaaliyeed iyo dadka deegan deegaankan waxaan ugu baaqaynaa inay alaabtooda si tartiiba u fuqsadaan. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, Muqdisho. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.